Somaliland oo mar kale ka hadashay heshiiskii ay la galeen Ethiopia ee xad gudubka ahaa ee xeebaha Soomaaliya qayb ka mid ah loogu wareejiyay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Bihi Cabdi oo wareysi dheer siiyay wargeyska Financial Times ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo taageero uu kaga raadsanayo caalamka isagoo si weyn ugu nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay u leedahay caalamka dhan iyo sidoo kale to waxyaabaha ay soo kordhinayso heshiiskaasi Ethiopia ay la galeen xeebaha Soomaaliya loogu wareejiyay qayb ka mid ah. Muuse Bihi ayaa sheegay in heshiiskan Ethiopia ay la galeen xeebaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya qayb ka mid ah Ethiopia loogu wareejiyay inuu caalamka dhan faa'iido weyn ay u soo kordhinayso oo ay u leedahay haddii la hirgeliyo isla markaana loo baahan yahay in caalamku heshiiskani uu taageero. Haddaba qodobada uu ka hadlay Muuse Bihi, qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, Masar ayaa mar kale iyadana ka hadashay xadgudubka Ethiopia ay kusoo xadgudubtay madaxbanaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, damaca gurracan Ethiopia ay ku damacday xeebaha Soomaaliya qayb ka mid ah in ay qaadato oo biyaha badda cas ay qayba ku waliba biyaha badda cas qaybta waliba Soomaaliya ay qayb ka qaadato ay lugaha la soo gasho. Iyadana Masar go'aankeeda waan dul istaagaynaa. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa waddamadii adduunka ayaa mar waliba soo celcelinaya oo ka hadlaya oo ka danqanaya xadgudubka Ethiopia ay ku soo xadgudubtay madaxbanaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed xeebaheena Soomaaliya ay soo hunguriyeysay dhuunaqaate Muuse Bihi 20 kilomitir oo bad ah oo lacagta kaga bedeshay, halka madaxdii ay qusaysayna waayihii ugu dambeeyey ay ka aamuseen ayna ku mashquulsan yihiin waxaan ummadda Soomaaliyeed danba u ahayn. Gaar ahaan haddaan si kale idin xusuusiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka hadalka badda waa hore ayaa ugu dambeysay. Waayihii xiisaddu ay bilaabatay lama xaqiro qofka wuxuu qabtay guulo waaweyn buu madaxweynuhu uu ka gaadhay damacii Ethiopia adduunka dhan buu wada mariyey. Waxa weye shirar badan buu kaga hadlay, meelo badan buu ku soo qaatay, shirar walba oo uu tisaagiyo goob walba uu tagana xadgudubka Ethiopia ayuu ka hadlayay, balse waayihii ugu dambeeyey wuxuu booskeeda geliyay dastuur. Meeshuu fadhiistaba madaxweynuhu wuxuu soo hadal qaadaya dastuurka cusub, dastuurkan ha la hirgeliyo, dastuurkan cusub, dastuurkan iyo doorasho laba sano ah, halka uu dayacay shaqadii u taalay dalkii dariska la ahaana uu waxa weeye qorshayaashiisi uu horay u sii wato xeebaha Soomaaliyana uu doonayay inuu la wareego. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Mid iyo laba ayaana ka odhan doonaa. Soo dhawaada muuqaalka like saara aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay Somaliland mar kale ayay ka hadashay waayihii ugu dambeeyeyna si isdaba jooga ayay uga hadlayeen heshiis beenaadkii ay la galeen Ethiopia ee xeebaha Soomaaliya qayb ka mid ah oo Muuse Bihi ugu wareejiyay. Muuse Bihi ayaana wareysi dheer waxa uu siiyey wargeyska Financial Times. Wargeyskaasi su'aalo badan baa la weydiiyey, balse Muuse Bihi oo ku saabsan xeebahan iyo heshiiskan iyo xiisadan iyo Soomaaliya iyo Ethiopia sida uu hirgeli karaa ayaa la weydiiyey. Dabcan Muuse Bihi wuxuu taabtay heshiiskaasi iyo muhiimadda caalamka uu u leeyahay. Wuxuu yidhi Muuse Bihi heshiiskan aan Ethiopia la galay waxa weeye biyaha badda cas Ethiopia saldhig ciidan laga siiyey 20 kilomitir oo marin biyoodana Ethiopia loogu wareejiyey aan uga karaynay isagoo kiru leeyahay aan uga karaynay caalamkana faa'iido badan baa ugu jirta. Waxay Ethiopia la dagaalamaysaa xuutiinta oo waayihii ugu dambeeyey amni darre ka waday marinka waxa weeye gacanka carbeed oo waxa weeye maraakiibta caalamka dhan ay u kala goosheysa dhibaateynaya oo afduubayay Ethiopia la dagaalamaysa waa kow. Waa arrimaha yuhuudaya, arrimihii yuhuudda weeye. Halkaas maxay idinka eg? Soomaaliland micnaha waxay taageersantahay ilaan xuutiintu markab kale lamay dagaalamin, cid kalena lamay dagaalamin, wax kalena dhibaato umay geysanine. Yuhuudda shacabka reer Falastiin dhibaateynaysa ayay un u waarsatay oo ay waxgooyo uga dhigaysay. Midaasi marka Muuse Bihi wuxuu yidhi xuutiinta dhibaato ku haya buu yidhi marinkaas waxa weeye cadana oo baalka waxa weeye gacanka carbeedo haddii Ethiopia ay saldhig military ku yeelato kow maraakiibta dhan ee adduunka ee halkaasi ka kala goosheysa ayaa amni helayo adduunka dhan, amni bay ku marayaan halkaasi oo maraakiibta adduunka dhan ba amni bay ku marayaan. Waa qodobka labaad ee Muuse Bihi wuxuu yidhi burcad badeedan iyadana dhibaatada ku haysa biyaha cas iyo badda cas waxa weeye dhibaatada ku haysa iyadana way la dagaalamayaano
iyaga la dagaalamaya marka guud ahaan amniga biyaha badda cas iyo marinkaas adduunka dhan uu maro ayay ciidamadan Itoobiya ee badan laga kireynaya ilaalinayaan buu yidhi muxuu ula jeedaa marka laba arrimood buu ka leeyahay mid waa mid horta yuhuud maadaama Itoobiyadu yuhuudda ay aad u taageerto oo isku aragti yihiin oo xataa ciidamadan hadda qasda ka dagaalamaya ay yuhuud yihiin ciidamada Itoobiyaga ay yihiin oo dadka Itoobiya laga qaaday ay yihiin dhulkan hadda waxa weeye reer Falastiin laga qaatay kolba in la qaaday la deegaameynayana inta badan dadka la dajinaya la sheegay inay Itoobiya yihiin la sheegayba ma xaqiiqada markii laga hadlay Itoobiyaan ay yihiin Muuse Bixi iyo Itoobiyaana dee ayba mar hore Muuse Bixi uu yiri waa walaaladaana way nala dhasheen oo anagu iyagaaba ku abtirsanaa oo la dhalanay uu yiri heshiisana uu la galay halkaas buu marka wax ka raadinayaa halkaasuu marka yuu wax ka raadinaya calaqaadka kaadka taageeruu halkaa ka abuuranaya garabna yuhuuddu ugu noqonayaa oo waxa weeye xuutiinta iyo muslimiinta iyo kuwa waxa weeye waxaa soo dhan buu ka soo horjeeda waa qodobka labaade wuxuu taageero inay aqbalaan kaga raadsanayaan Mareykanka iyo UK iyo Canada iyo France iyo nee waxa weeye wadamada reer galbeedka iyo Yurubiyaanka iyo taageersanaa Israa'il ee maraakiibtooda lagu waarsanayay Mareykan iyadana taageero kaga raadsanaya iyagana taageero kaga raadsan oo halka wuxuu rabaa inay Mareykanka iyo Ingiriiska iyo dowladaha hadda soo tiriyay ay dhammaantood xulufadaasi ay taageeraan oo ay dhaan heshiiskaasi caleelahay waa saxo maraakiibteena si nabadgelyo meesha ku marayaaro hee Itoobiya hadii waxa weeye weynoo ilaalin ciidamo awood badan ayay leedahay oo xuutiinta kula dagaalamayna isagoo marka labadaasi ujeedo wata ayaa wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo reer galbeedka iyo waxa weeye Yurubiyaanka iyo ka dhaadhiciyo si heshiiskii siyaasi ugu waxa weeye ugu hirgalo aan looga hor imaanin ilaa dowladaha hadda Mareykanka iyo Shiinaha iyo way diideen way ka hor imaadeen xadgudub bayna ku tilmaameen Itoobiya ay ku soo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed marka Muuse Bixi talaabadaas uu qaaday Itoobiyana way wadaa dhamaystirka heshiiskaasi ay la gashay tanaasul ay keentayna ma jiro oo ilaa iyo hadda kama aysan tanaasulin xadgudubkii ay samaysay xeebaha Soomaaliyeena dee weligeedba meelay u martay lacayde maadaama hadda uu Muuse Bixi ugu soo martay dee waa sidee u soo martay Muuse Bixina wixii loo awooday dhaqaale lagu heshiiyay inta faraqaba loogu shubay oo waa intii uniformka ciidanka uu ku soo gatay waa dhaweydeed ogsoonay ciidanka markii 18kii May ay dhigayeen dabaaldegii xuska ay dhigayeen waad arkayseen uniform wada cusub bay intii ciidanka meelaha haystaa taagneyd ay qabeen marka uniform boo ugu soo gatay ciidanka ugu soo gatay iyo xogaa iyo technique waxa uu ku soo gatay lacagtii uu xeebaha Soomaaliya qayb ka mid ah uu ku iibsaday taasi waa taas marka Soomaaliland iyo Itoobiya heshiiskaas inay dhammaystiraan baa ka go'aan meel walba loo soo maraba weli lagama tanaasulin Masar iyo wadamada sida weyn isha ugu hayayba warar kala duwan bay ka soo saareen oo waqtiyo kala duwan ay soo saareen Masar haddii aynu ku horeyno Masar si adag ayay uga soo horjeesatay heshiiskaasi xadgudubka maantana mar kale ayay ka hadashay ayna cadeysay garab istaaga ay Soomaaliya ay u waxa weeye garab taagan tahay iyo sida ay uga xuntahay Itoobiya dhiirranaanteeda ay ku soo dhiirratayba in xeeba Soomaaliya qayb ka mid ah ay qaadato biyaha badda cas ay luwaha soo galiso dee Masar laba faa'iido ugu jirta mid waa mide dee xil Itoobiya waxa weeye dagaal baa kala dhaxeeyo oo webiga Niil ee iyaga wada maraya waad ogsoonaydeen oo Itoobiya way xirato xisadeedu hadda ma soo bilaabanin oo sanadihii ugu dambeeyay iyo sanadihii kadib waxa weeye sanado badan bay soo socotay oo inay Soomaaliya garab istaagto dadan baaba ugu jirta waa midda labaad ee dan kaleba ugu sii jirta oo biyaha badda cas Itoobiya iyaga kuma heshiin karaan waa laba quwadood oo mar walbaba iskugu faara hub iyo ciidan iyo badni iskugu faara weeye walaw Masar ay ka badan tahay ka hub badan tahay ka cudud weyn tahay ka xoog badan tahay marka marna marka Masar ma ogolaanayso in Itoobiya biyaha badda cas ay luwaha la soo gasho warbayna ka soo saartay waxayna mar kale muujisay inay garab taagan tahay Soomaaliya isla markaana ay ka xuntahay xadgudubka ay Itoobiya ku soo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxaa haddaba marka la isweydiinayaa wadamadii adduunka Soomaaliya taageeray heshiiskaasi isha ku hayay baa weli ka xun oo mar walba soo celinaya oo ka hadlaya oo meel walba ay tagaan ba farta ku fiiqaya oo leh Itoobiya ay ka joog gobolka waxa weeye amni darraa u horseedin Soomaaliyan amni bay u baahan tahay in lagala shaqeeyo nabadgelyadoodii iyo wadajirkoodii u baahan tahay uma baahna faragelin iyo xatooyo iyo boob in la boobo uma baahna ka joog leh wadamadii adduunka dhan baa ka hadlaya madaxdii dowladdana wax maba soo hadal qaadayaanba
madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo soo hadal qaada badda soomaaliya iyo xadgudubkaas iyo heshiisadaas iyo waxaa socday iyo hadallada ethiopia ka soo baxay iyo sida weli ay uga go'an tahay miyaad aragteen waa soo hadal qaadaya waa fog baa ugu dambeysay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo soo hadal qaada tan iyo intii uu dastuurka iyo nidaamkiisa bilaabay ee dastuurkan cusub uu qoraalkiisa bilaabay ma uusan soo hadal qaadin baddaas iyo warkeedaba ma soo hadal qaado madaxweynuhu wuxuu ku hawlan yahay uu dastuurkii cusba meeshuu tagaba wuxuu leeyahay dastuurkan cusub waa in la hirgeliyo dastuurkan cusub dalka wuxuu u horseedayaa nabadgelyo wuxuu u horseedayaa nidaam fiican shacabka soomaaliyeed wuxuu siinayaa opportunity ay ku codeeyaan qofkay rabaan ay farta ugu saaraan qofkay rabaan ay ku soo gashadaan oba meel walba la taagan yahay war dalkii waaba la qaadanayaayo waaba la boobayaayo waaba la qaybsanayaayo waaba lagu kala tagay oo saddex meelood baaba loo kala qaybiyey oo dalkii isagoo markii horeba kala qaybsanaaba haddana saddex kale loo sii jarjartay dastuurkan aad ka hadlaysaa muxuu yahay away dadaaladii aad waday eed kaga hor imaatay damcii guranee ee ethiopia away hanaankii lagaa sugahayay iyo difaacii dalkii lagaa sugahayay ma jirto dastuur cusub baa meel walba ma isku imaado ambuleyo saas uu leeyahayo meeshu waxa ka hadlayana dastuur cusub buu ka hadliya doorasho aan la gaarin oo laba sano kadiba waxaan leenahay marka madaxda dowladda federaalku waxaa dayacdeen shaqadii laynaga sugayay ma aha shaqada hadda noo taalla ee waxa weeye ugu muhiimsan dastuur dastuurku wuu imaan doonaa waa la dhammaystiri doonaa hay-adda ku shaqada leh baa ku filan uma baahna madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xisbi mucaarad iyo maamul goboleed toona uma baahna hay-ad baa ku shuqule hay-adda ku shuqule baa la rabaa inay qabato oo meel walba ay marsiiso ma ahayn in madaxweynaha iyo mas-uuliyiintu ay ku mashquulaan dalkii saddex baa loo kala qaybiyey ethiopia qayb iyadaa qaadatay qaybna somalilan bay tiri waxay tiri dowlad madax bannaan baa tihiin qaybna waa koonfurta waa inta xasan sheekh maxamuud uu dhex ordayo isku keeni laayahay ee khilaafka isagiiba uu ka dhex abuurayo marka dalka saddexdaa marka loosii kala qaybiyey isagoo markii horeba saddex u kala qaybsanaa haddana saddex kale loosii kala jaray ma aha in dastuur iyo nidaam iyo hadal iyo doorasho laba sano kadib dhacaysa lagu mashquulo ma aha xilligeeday dhici doorashadu dastuurka ku meelgaarkay ku caddahay hay-adihii ku shuqulahaabaa qabanaya oo qabanqaabinaya wixii ka quseeya madaxweynahan isagaa dee isagaaba ka fursanayno waa loo keeni laakiin hanaankii la rabay waxay ahayd in madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadduba ay ku hawlanadaan oo ay xoogga saaraan sidii loo difaaci lahaa dalka la abaabulo shacabka soomaaliyeed ee hurda fadhiga laga kiciyo dhagaha loogu shubo la yidhaahdo diyaar garooba loo diyaar garooba sidii layskaga celin lahaa wayaanada doonaysa xeebaheena soomaaliya inay qaybo ka mid a ay qaadato iyo wayaana kalkaalka muuse biixi iyo ciidankiisa iyo dhuuni qaatayaashaasi la socda sidii layskaga celin lahaa oo dhulka looga difaaci lahaa in loo diyaar garooba ayay ahayd waxay ahayd in madaxweynuhu uu diyaariyo dhallinyarada gobolka awdal iyo salal inuu diyaariyo waxay ahayd inuu abaabulo waxay ahayd inuu guddi u saaro waxay ahayd in dhallinyaradaasi la diyaar gareeyo oo ayagoo weliba la arko diyaar garowgooda iyo sida ay uga go'an tahay inay waxa weeye baddooda iyo dhulkooda ay difaacdaan waxay ahayd shacabka soomaaliyeed in loo diyaariyo guddiyo weliba la sameeyo si loo waxa weeye looga hortago inta ethiopia aysan xeebahaasi lugta la soo gelin hadday ethiopia xeebahaasi lugta la soo gasho maxaa la qabanayaa nin kaa hub badan kaa ciidan badan kaa waxa weye dhaqaalo badan maxaad ka qabanaysaa waxba kama qaban kartid balse intaysan lugta la soo gelin biyo intaysan kusoo gaadhin baa la iska moosaaye ayaa la rabay in ay aragto ethiopia shacabku sida ay uga go'an tahay hadday shacabka ay aragto sida ay uga go'an tahay mabaysan isdhaqaajisan oo ethiopia halkeeda iskuma soo dhaqaajinayso marka madaxda dowladda waxaa leenahay waad ka saxateen dalalkii caalamka ayaa kale ayaaba ina dhaama oo mar walba soo celcelinaya oo ka hadlaye fadhiga iskaga kaco shaqadii layni idmaday qabta ayaan leenahay.